xaqiiqada ku saabsan ka samaynta lacagta online miyaad ka daashay ballanqaadyo been ah oo ku saabsan samaynta lacag online ah? Waxaa laga yaabaa inaad isku dayday suuqgeynta xiriirka la leh ama Amazon FBA kaliya si aad u ogaato inaysan u fududayn sida qof kasta sheeganayo. Waxaa laga yaabaa inaad xitaa dareento inaad ka xanaaqsan tahay fiidiyowyada dhiirigelinta leh ee YouTube-ka ee ballanqaadaya hodantinimo degdeg ah, laakiin runtu way ka fog tahay. Hagahani wuxuu halkan u joogaa inuu ku badbaadiyo waqti, lacag iyo niyad jab. Waxaan la wadaagi doonaa runta ku saabsan sida aad dhab ahaantii lacag uga samayn karto internetka. Waxaana jira wax la yaab leh oo adiga ku sugaya dhamaadka. Ha ka welwelin, halkan uma ihi inaan wax kaa iibiyo. Socdaalkii aan ku maray tijaabo iyo qalad sida kuwa kale oo badan. Waxaan ku bilaabay taxane ah hawlo online ah. Markii hore, waxaan rumaysnaa in guushu ay ku saabsan tahay helidda habka saxda. Waxaan isku dayay iibinta adeegyada Fiverr, qofna ma iibsan. Waxaan isku dayay inaan ka ganacsado, waxaana waayay dhammaan lacagtaydii. Waxaan isweydiinayay, waa maxay sababta ay tani iigu shaqayn weyday? Waa tan waxa aan ogaaday, nidaamyadu way shaqeeyaan, laakiin maaha mid qof walba loogu talagalay si isku mid ah. Nidaam kasta wuxuu leeyahay qalooc waxbarasho, wuxuuna u baahan yahay dadaal. Su'aasha dhabta ah maaha in hababkani ay natiijooyin soo saaraan, laakiin haddii ay u qalmaan maalgashiga waqtigaaga, lacagtaada iyo dadaalkaaga. Jungle of online business. Dunida internetka waxay dareemi kartaa sida kaynta. Meel kasta oo aad u leexato, qof ayaa isku dayaya inuu wax kaa iibiyo. Koorasyadu waxay ballanqaadayaan inay kaa dhigi doonaan milyaneer leh dadaal yar, laakiin halkan waa runta. Macluumaadka koorsooyinkan ayaa badanaa lagu heli karaa online bilaash ah. Waxa aad ku bixinayso waa abaabul iyo taageero. Haddii aad maqasho erayo ay ka mid yihiin automatic, damaanad, khatar la'aan ama fudud, ku qaado in yar oo cusbuc ah. Fursadaha dhabta ah marar dhif ah ayay la yimaadaan ballanqaadyadaas. Laba ganacsi oo online ah oo shaqeeya. Kadib markii aan falanqeeyay fursado aan tiro lahayn, waxaan helay laba hab oo leh awood dhab ah. Daabacaadda Kindle. Ku daabacida buugaagta Amazon ee KDP waxay noqon kartaa faa'iido, gaar ahaan haddii aad ka faa'iidaysato warbaahinta bulshada sida TikTok. Waa kan sida samee akoon, keep naqshada buug, samee astaanta TikTok oo dheji 2-3 fiidyow maalin kasta oo soo bandhigaya buugaaga. Diirada saar abuurista waxyaabaha fayraska ah. Tusaale, haddii aad buug ku iibiso 1 oo mid ka mid ah fiidyahaaga uu helo 100 aragti, hal daawadayaasha ayaa laga yaabaa inay iibsadaan. Taasi waxay ku dhowdahay 7 oo laga keenay hal fiidyow oo fayraska ah oo leh maalgashi ugu yar 1. YouTube waa mid ka mid ah aaladaha ugu awooda badan ee dakhli laga soo saaro. Kanaalada guusha leh waxay dhisi karaan dhagaystayaal daacad ah, waxayna kasban karaan dakhli la taaban karo iyada oo loo marayo xayeysiisyada iyo qulqulka kale. Talaabooyinka lagu guulaysto YouTube. Dooro niche aad xiisaynayso oo leh faa'iido leh. Baad dadka aad beegsanayso, abuur fiidiyowyo tayo sare leh oo ay ku jiraan qoraalada, tafatirka, cod kordhinta iyo sawir gacmeedka soo jiidashada leh. La soco halbeegyada muhiimka ah sida sitir iyo haynta dhagaystayaasha. Sirta guusha ee YouTube waa abuurista waxyaabo ay dadku gujiyaan oo ay daawadaan ilaa dhamaadka. Talooyin u dambeeya. Labada habba waxay u baahan yihiin waqti iyo dadaal. Haddii yoolkaagu yahay dakhli dhinaca kale ah, waxaa laga yaabaa inaad adigu iskaa wax qabato. Haddii aad hiigsanayso natiijooyin hami dheeraad ah, tixgeli inaad u wakiisho hawlaha si aad dhaqso u miisaanto. Xusuusnow, jidku maaha mid toosan. Caqabado ayaa soo bixi doona, laakiin caqabad kasta waa fursad aad ku kobciso oo aad ku horumariso xirfado cusub. Ilaha gunaanaad. Sidii aan ballan qaaday, waxaan abuuray fayl faahfaahsan oo lagu falanqeynayo dhammaan fursadaha ganacsi ee internetka ee waaweyn. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad samayso go'aan xog ogaal ah oo ku saabsan meesha aad ka bilaabayso. Waxaad ka heli kartaa sharaxaadda hoose. La wadaag khibradaada ganacsiyada khadka tooska ah ee faalooyinka. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo fikradahaaga. Muuqaalka faafi fadlan. Mahadsan tahay.